munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 104 arday oo dhameystay heerka koowaad ee waxbarashada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Al-Hilaal oo na soo qaban qaabiyay maamulka jaamacadda Al-Hilaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa munaasabada ka soo qayb galay xildhibaano wasiirro masuuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aqoonyahanno waalidiin ardayda dhameystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Al-Hilaal معلمين إيو مرتي شرف كالي قدوميها جامعادة الهلال دكتور إبراهيم الشيخ عبد واحد أيا كل رجلي أرضادة دميستي وحبرشادة جامعادة الهلال إني سي كرليان وحبرشادة ودا محمد بليين أيا أرضادة مناطق الانجبين إيسا أيا محمد بليين أيا الإسلام الشيخي كل ده كالدوان كالانجبين أيا أيا محمد بليين أيا وحان ربا بوغا إذن هوريا الله oo ku qoran ama ku sawir ardayda inna halkaan waxa laga dhawaajiyay 104 arday ee noo qalin jibinayaan waa sidaas ardayda badan buugga ku qoran waa dufcadii hore iyo dufcadaha la isku daray waay ragga naga soo qabgalay toogadii hore noo soo wargelin inaan buug soo sameeyno markii aan la sidiin odayaashu waxay sheegayeen wax meesha ku qoran isbarahan xildhibaan Nuur Siido oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wataan waxbarashada qof walba aqoon leh waa qof bulshada uu ku dhex nool yahay mar walba ixtiraamaan isagana ixtiraam iyo qadarin u muujiya qof walba aqoon leh nolol ahaan waa qof asaga ku tiirsan bal waxa laga yaabaa inuu badbaadiyo walaalihiisa kale la taliyaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdishakuur Sheikh Xasan iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa si wada jir ah ugu hadlay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Hilaal oo aan qalinjabintii horena joognay yani jaamacadda maamulkeeda oo dhan baan u mahadcelinaynaa ka qaybgalay macallimiinta iyo deegaanka kulliyadaha iyo ardayda aadka u dadaalay ee maanta qalin jabintan aan joogno aadan ugu mahadcelinaynaa hadda maanta waxaa idin bilowday culays culayskaasoo ah waa soo arday baa ahayd dugsi sare ka soo baxday jaamacadda gashay intaas waa lagu soo waday maanta qalin bedelatay culayskii jira maxuu yahay culayskii wuxuu yahay xaggee shaqa ka hesha xaggee maaragtay aada yaa shaqa ku siinaya waa adduunyada kuma cadda qaar waxay ku fikirayaan inay master bilaabaan oo lacag ku dhigtaan qaar waxay ku fikirayaan inay guursadaan waxaa muddooyinkan sii kordhaya ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qalin jabinaya jaamacadaha kala duwan ee dalka Muuse Cismaan Abtow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho